subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee radio kulmiye madaxweynaha soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalka kenya madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida oo ka digay in al-shabaab ay mar kale weeraro ay ka geystaan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida saraakiisha galmudug oo sheegay in ay ka go'an tahay inay al-shabaab ay ka saaraan deegaanada maamulkaasi maamulka jubbaland oo shacabka ugu baaqay in ay hubka ay qaataan si al-shabaab looga saaro jubbada hoose ciidamada xoogga oo howlgal ku burburiya xarumo al-shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda maraykanka oo taageertay wadahadalada t b l f iyo dowladda ethoobiya iyo qaramada midoobe oo sheegtay in baaritaan lagu samayn doono weerarada ka dhanka ah shiicada afghanistan u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna subax wanaagsan waa subax talaadaa taariikhda ay ku beegan tahay 13 sebtembar sanadka 2020 cali suxeefa ayaa warkeenaysaa ka soo saaray waxaana diyaar la axmed dirir nuur waad mahadsan tahay xasan maxamed aweys bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xalay gaaray magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya ayaa lagu waday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalka kenya maslax abuukar xaaji ayaa ka soo waramay nairobi maanta waxaa si rasmi ah loo dhaarinayaa madaxweynaha cusub ee dalka kenya william ruto oo 9-kii bishii agoosto doorasho ka dhacday dalka kenya loogu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda kenya 5 sano eena soo aadan iyadoo dood xooggan oo doorashadaasi ka dhalatay awgeed maalmo ka hor maxkamadda sidoo kale ay shaacisay in madaxweynaha saxda ah ee jamhuuriyadda kenya uu yahay william ruto islamarkaana uusan ahayn shaqhsiga saxda ah ee guulaystaha ah raila omolo odinga oo tartan adag la galay ninkan 10-kii sano aynu ka soo gudubnay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka kenya uhuru kenyattana si weyn ula soo shaqeeyey haddaba ugu yaraan 20 madaxweyne afrikaan ah ayaa la rajaynayaa inay ka qayb galaan munaasabadda dhaarinta william ruto sidoo kalena 2500 oo marti sharaf ah oo ka kala imaan doona dalalka afrika iyo daafaha kale ee dunida ayaa ka soo muuqan doona munaasabaddan oo ka dhici doonta garoonka weyn ee kasarani bartamaha magaalada nairobi ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey madaxweyneyaasha ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka william ruto waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo xalay ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha jomo kenyatta ee magaalada nairobi waxaana wehelinaya mas-uuliyiin ka socda labada gole iyo weliba villa soomaaliya waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro xildhibaan aadan barre ducaale oo laga soo doortay bartamaha ismaamulka gaarisa isla markaana ah ninka sida weyn aalaaba u difaaca soomaalida xuquuqdooda marka la joogo gudaha dalka kenya wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya oo ka mid ah wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku wehelinaya safarka nairobi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ugu weyn ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligan ku xambaartay inuu ka mid noqdo madaxda ajiibay ka soo qaybgalka munaasabadda dhaarinta william ruto waxaa magaalada nairobi soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wafdigaasi ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay kenya mudane william ruto madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne ruto caawad qadka telefoonka ayay ku wada hadleen waxa ugu weyna ay laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal iska kaashan karaan iyo in uu jiri doono kulan gaara oo labada madaxweyne dhex mari doona sidaad ogtihiin kenya iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogaysanayo xiriirka labada dal loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi dhinacyo kasta ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la rajaynayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbad aad u xooggan oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyo weliba maadaama isagana xafiiska uu ku cusub yahay waxyaabaha ay diiradda saari doonaan william ruto iyo xasan sheekh maxamuudba tan iyo markii la doortay william ruto shalay gelinkii dambe ayay kulmeen uhuru kenyatta waxaana uhuru uu la hadlay warbaahinta
isagoo ugu baaqay shacabkiisa inay wada shaqeyn xoogan la sameeyaan madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, isla markaana uu rajeynayo in Kenya ay horay u sii socoto oo aysan dib u soo laaban. Maslaxa Bukar Haaji, KNN, Nairobi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka digay in Al-Shabaab mar kale weerar ay ka geystaan deegaanka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa sheegay inay ka hortagayaan qorshaha Al-Shabaab ay ku doonayaan inay weeraro mar kale ka geystaan dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan degmada Ceelkarar, xogtaasna ay heleen isla markaana ay u diyaar garoobeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo Al-Shabaab kaga yimaada. Waad la socotaan baryahan xaaladda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in deegaanka inay soo gasho ay rabto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa muxuu ahaa dadka nugul ee isleedahay. Dadkaas siyaalo kala duwan baa lagu kasban karaa. Marka degmada Ceelkarana meelaha ay xoogga saareen ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed maanta meel walba lagu xansuuqayo, lagu dilayo, lagu laynayo. Haddii kooxdaasi hadafkeedu u hirgalo oo ay gudaheena soo gasho, xorriyad fara badan oo maanta aad haysataan beri ma haysanaysaan, ama duruuf dhaqaale oo jirta oo lacago iyo wax la soo diro aan dhalinyarta looga faa'iidaysan kala dardaarmaan rabaa. Xukuumad ahaan waxaan kulli qaadanaynaa qorshe adag oo in kooxda lagu sifeeyaa, in shacabka iyo odayaashu ay gacan nagu siiyaan. Waan rabnaa degmada Ceelkare si gaara magaceeda waxaa baryahan loo wadwaday kooxda Al-Shabaab inay rabto inay ka dhigato bartilmaameed. Arintaas waa in shacabku si gaara uga dhidhiyaa, si gaara inaad maarata u diidaan ayaa laydinka rabaa. Degmadan waa degmo sida hadda kooxda argagixisadii ay rabtana waxay rabtaa aaggan inuu noqdo aag colaadeed oo dowladda iman kari weydo, hay-aduhu iman kari waayaan, oo noloshiina ay dib u dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa in arrintaa kulligeen aan gacanta isqabsannaa oo aan dadaalaa si aan uga hortagno qorshayaasha kooxda argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha dowlad deegaanka ka geysteen weerar geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maasanad Cabdiraxmaan. Markana Galmudug. Saraakiishaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen hayno faahfaahin warkan. Iyadoo muddooyinkii dambe dagaal adag ay la galayeen shacabka ku dhaqan gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo tarayay abaabulka ay wadaan shacabka ku dhaqan gobolladaasi. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud shacabka ku dhaqan ay sababulayaan, kuwaasi oo sheegay inay dagaal adag la galayeen Al-Shabaab. Gaashaanle sare geedi qalabxoor oo ka tirsan saraakiisha daraawiishta maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoona shacabka deegaanka wasiil ugu baaqay inay qoryaha qaataan isla markaana ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Gaashaanle sare geedi qalabxoor ayaa sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka, loona baahan yahay inay istaagaan shacabka ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Halkan gabdhaha taagan iyo halkan wiilasha dhalinyarada taagan haddaan qoryaha wada qaadano waa ku filanna, laakiin nin kastaa wuxuu leeyahay wuxuu rabaa markii xabada uu maqlo uu yiraa maanta meesha xabada ka socota waa soo xaadiraya, laakiin difaacii inuu ku soo xaadiraan rabaa difaaciina. Waxaan halkan rabaa inaan uga baalgoo jiray uga mahadceliyo saraakiishii ku dhabar adeegtay meeshan oo ilaa yoomul haada maantii dagaalka qawaarija inagu soo qaaday ilaa maanta taagan. War ma waxaa ka cararaysiin ninkaas qawaarijta ah oo aan baalgoo jiray, aan tukan oo aan soobin oo tuuga ah, miyaa ka cararaynaa? War ma waxaan rabnaa inaan gunnimo ku noolaano, war xornimo aan ku noolaano? Shabaab hadday maanta noo yimaadaan gabadhaanu guur male, gabadhaanu guur male. Gabdhuhu qoryaha ha qaateen, biyaha ha noo qaadeen, wiilasha dhalinyarada dhexda ha u soo xirteen inay wax bartaan, tababartaan, qoriga sida loo rido bartaan, sida wax loo liifo ay bartaan, ha u soo diyaar garo. Waxaan leenahay halkan culimmadii la yiri meeshaan ka qaxday, maanta culimmadii waa joogtaa. Nin walbaaba ariga ha gado, geela ha gado, qorigiisana ha soo qaato, ha yimaado goobta difaaca. Fatahaysanayno dabajarka nimanka qawaarijta, war diyaar ma u nahay inta harta inaan soo aqo qabanno? War diyaar ma u nahay inta harta aan soo qabanno?
bilooyinkii la soo dhaafay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waxaa ka dhacay dagaalo u dhaxay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyadoo ciidamada dawladda ay garab siinayeen shacabka ku dhaqan goboladaasi. ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose oo u dhexeeya Gandarshe iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanka Lambar Konton. Al-Shabaab ayaa la sheegay halkaas inay xarumo waaweyn ay ku lahaayeen, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay burburiyeen maxkamad ku taala deegaanadaasi. ciidamada ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas oo ku yaala dhulka Hawdka ee kala Maracade, Ceel Saniini iyo sidoo kale Qodqodka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeelada Hoose. howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey kadib markii la ogaaday in Al-Shabaab ay sameysteen baro ay isku qariyaan oo ku yaala dhulka aan la deganayn ee dhirtu ay ku badan tahay, halkaas oo ay ugu yaraan dadka ay lacagaha uga qaadaan, ayuu yiri sargaal ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta qaranka. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka wada wili deegaan ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. markana Jubaland, maamulka Jubaland ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan hubka islamarkaana ay qaadaan kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ka arrimiyaan ee ay ku sugan yihiin ee maamulkaasi Jubaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkankaas maayo ka soo diray. madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Jubaland waxa uu ka dalbaday in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana taasi ay markaa xoojin karto in laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga guuleysto, ayuu yiri. madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhanka kale waxa uu carabaabay in shacabka oo ciidamadu garab istaago keliya ay tahay waddada xilligan looga guuleysan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo tusaale u soo qaatay gobollada qaarkood sida Hiiraan iyo weliba Galgaduud. hadalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe deegaanada dowlad goboleedka Jubaland uu ka bilowday kacdoon ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ay shacabka Jubaland ay xilligan iyaguna dhankoodu ay bilaabeen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubaland. Cabdulmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Maasanid Cabdulmajiid, halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan oo raadiya kulmiye magaalada Muqdisho. markana wararka dibadda, kuwada ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay taageerayso wadahadalada TPLF iyo dowladda Ethiopia. aqalka cadda ee looga arrimiyey dalka Maraykanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka kasoo yeeray ciidamada ku sugan waqooyiga gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia oo sheegay inay aqbali doonaan geedi socodka nabadeed ee uu hoggaamiyo Midowga Afrika. waxaa la joogaa waqtigii labada dhinac ay joojin lahaayeen dagaalka oo ay soo afjari lahaayeen colaadda xilligan oo loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka, ayay tiri afhayeenka aqalka cad oo suxufiyiinta kula hadashay diyaaradda Air Force One. waxay sheegtay in Ethiopia ay tahay inay ka faa'iidaysato xilligan nabadda iyo fursadaha kala duwan ee nabadgelyada, loona baahan yahay in lasoo afjaro colaadda ka tagan gudaha dalka Ethiopia. ugu dambeyntiina, qaramada midoobay ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono weerarada ka dhanka ah shiicada dalka Afghanistan.
ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobiya ayaa sheegay in weerarada lala beegsanayo shiicada Afghanistan ay yihiin kuwo qorsheysan oo xaddaaf ah oo dambiyo caalami ah, isagoo ku baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo weeraradaasi. Warbaahinta ayuu u sheegay isla markaana uu soo bandhigay golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayuu ku yiri waxaa loo baahan yahay weeraradan waa kuwo sii badanaya, waxaana loo baahan yahay in si qoto dheer loo baaro, ayuu yiri. Bulshada shiicada ah ee reer Afghanistan ee ku nool gudaha dalkaasi Afghanistan ayuu sheegay inay la kulmayeen tacadiyo iyo dagaalo ama weeraro joogto ah oo ka dhan ah bulshada shiicada ah ee ku dhaqan dalkaasi Afghanistan. Warkii subaxnimo waad ka dhigaysanayseen raadiyaha kulmiye saaxiibyaal wanaagsan, taas markale intaan kulmayno haddii Alla yiraahdo nabadgelyo.